محمد واي سو فيرسي ارض بي وكان على جوده قد مره الوضع اي فيرسي انا انسان اي سو فيرسي ممكن اي سو فيرسي وهو بي ما بانت ها جوده بي بي وكان بح جوده كامرت و هذا الكل يدود كلام راح مره ابرام مش ما كفر لهم فيري هذا هو كان كاسو اسكولات كور اصول بحي حبه وتور حبه ايران كو هذا الكل كان بعد كاس حبه كفر ايران ساسا هذا ايضا احمام مسكين وددك شقوينك هو هوسه كشقيه gaarahan waaxda nadaafada degmada ay ku qornayd dilkaasna oo si arxan darro oo meeshaas u wageystay ee hooyada maxay ka shaqeynaysaa sidii ka bilaab hooyada maxay ka shaqeynaysaa intaan degantiin sida loo fadhiyo iyo qofka idin yimid waa qofka hadalada la isqaafsadan baa hadalada u dhaxay muxuu dhaxay hooyada waxay cilisay waxa ay dirsatay ma la keenay sheekada idoo isku xiran baa sheekada hay ma ani idoo albaab ku wada fadhinaani waxaan ka deganahay afsooni buurka kor hooyo waxa uu maad oo bixis meesha ku soo umul baxay ani hooyo sidii ma noo asla joogno hay dhahda ee ima fi ima marka maanta u tagay maanta jimcada ee ahayd hooyo waa talaalay amniga kale hooyo waxa baa fadhinaa shaah haweeno aanin meel oo ka imaada lagu ogeyn aa soo kor istaagay marka uu soo kor istaagay waxaan ka waxaan dhahay DC aniga waxaan ka hadlay hooyo la hadlo DC hooyo uu fiirinay ka kor ma u fiirinay wax DC oo si muslim waayay ayda hooyo ninka waa ka shakiyay ninka uu noo taariyay hooyo ninka waa ka shakiyay ma muslim waayay wax DC si ga kor ma fiirinay sayid wani ma baa ka fiirinay marka laba talaabo qaaday gudaha u sii galbihii u doon xabadaha waa soo habad labaalaa dhaca islamkii waa dawada ilaa iskoolada oo ka xariisanay oo fiirinay inaa ilooyin karo ma marka aad dawac aragay oo iga runtay wuxuu galay sar meesha laga dhisay oo cidle oo aan ka soo aska soo marka aan soo noqdo hooyo ag fadhiistaa ciidankan oo walaana ay keeneen markaas aan aniga iskoolada wata arrinta hooyadii dilowaan hada waa kan markaas iskoolada kor u soo bixiyay habada oo toora habad ciidan kuma dhalay dhulka ee dhacay markaas ay habad ku furan yihiin taas aan waxa dhalay bihi mala keen may bihi ama kuma qalawo talaab gudaha u qaado oo habad yeeri marka labo talaab qaado habada oo dhacdo saanta isku jeesanahay tii labaadan dhacaan oo kor taaganay ku dhacdo tii labaad ma yaqfay hayadintii hal qof hal qof hal qof هلا ما يقع عرفت هذيك؟ هلا هلا عرفت. ما هي قوة الحوادة ما هي دي تجمعنا هيك شخين ايسا مرة طلع لي اسك هيد مرة اسك خرامة جرتي لكن واحد قارة او شيء اللي جرتي ما جري محا محكمة دك عطسان محكمة دو حاكو عطسانا وحاوا ارينتا اينا ايغا فيسو مدام او واحد كالو اوبيرن لوكاس انسكي بيسو كاري oo aan aaminsanayn waxa way dawladdu iyo waxaan waxa way nidaamkan inta aan joog kariyo waxa way anay waxaan fahmay aan waxa way aan kala fahmay inta ka horaysay anay dhulkaas aan ku soo kore ayaan adduunka aaminsanay waxa kala meesha sidii laga sheegay waxa way meesha anaga la u badan anaga la haysana waxa dawladdu ma jirto saas ma aha sidii laan ku soo imaan hadaan ogaan lahayn waxa way arintan ku dhaqaaqleen wax kama dhinaha ku hoosana inay arinta ay qabibiso anaga la haysan yaa maxay ku dhayn anaga la haysan maxaa lagu wadaa meesha magaalada anay la u badan wax arimna ka sameysan karnaa anaga ماش دولت مجرت دولت جوتا ماش انا ما تغا كرو اي ماش دولت دو الله ما جرت انا لا وبد ماش انا وحار ما كسميسن كان قف كله الله انا مالا اي انا ماش ما اقون وتك ولي جلب مينا او بخه ما ول هادو انت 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 ماش جو مركاس او ريس ان سو بخه كدي ما حركت كدي مركا ماش اماده مغالده اماده اني وها اركاي حالد انت ماش غرو بدنا غرو كسو بخنا اون قوتين كلا سرا غرو كسو بخنا اين موته الا موري مورو اين غول مالا كلا اغان مالان عاد انت مغالده لو كل برايو oo meel wax barasho uu beena iskool ee waas aska baranay jabe fahmay dadka kala baranaysa oo adoo waxa isku boojan karta amal saas ma aha sidii aan ku wada baranay magaalada markaa ma xaaladda aan qiimeeyo jabe waa fahmi way meel kas askar la jeedaa inuu joogo meel ma aqaan dadna ma aqaan xaaladda iyada isku wareersan waxaan aan ku cusubay qaab meel aan ugu tagay meel aan ugu dhaqaaqay aan jirin wixii lagu sheegay oo anaga bashan kuna ahayd ma waa waari ma markin waa ma ka dhumdhumish ay tahay oo waxba iska jirin jawi aniga meel aan ugu dhaqaaqo ma lahan meel aan aado ma lahan dadkiina waa kusoo tacaydi mana u laaban karo mana kala aqaan magaaladiina ma aqaan xaafadii joogi dhahan jawa qofka aan ugu soo xiray
markii oo ninkan shaqada u qabtay la kala orday markii qabashada idan la soo qabanay labada askari markaa isku hor imaanay labada markaa isku hor imaanay waxay dhayn hantay soo taa hage ka imaatay inaan aan ka imaanay horay inaan wax ka dhacayn intay waa dhayn xabada inaan wax ka dhacayn meesha ka dhacayn ma u aaminan dad inaan wax ka dhacayn jahada wax ka dhacayn aan farta aan ku fiiqay jahada wax ka dhacayn aan farta ku fiiqay adama waa hardi ma aqaan man ridin aan imaan aqaan ciyaal badan meesha taagnaayeen oo ciyaal bulunaa meesha soo taagnaa waa buuxeen markaas aan dhahay mid kamid waa baxay midka oo dharka cad wato oo waxa weeye maaska wato aa baxay meesha aan u tilmaamay uu aaday kan kala seen uu ku daw bixi rabi asoo ka daw bixi rabo ciyaal ka cadeen waxay dhayn ninkan ha ku raac amal la wuu ka haran ha ku raac ninkan ha ku raac ayuu ka haran ninkan ku daw ka ila barnaamijka meel saar kan kala seen aftigiisa aniga basi imu soo wadamaanay waa hawa ayana tokoo dad mar mar raac raac la dhahle uu wadamaanay waxa weeye go'aankoodu ma hin markii sidee ugu soo wadeen meesha aan tagnay markay meesha aan tagay gabadha waxay dhahday oo ku jiri ninkan aan ku wax dilibsan dhahday kana isku day mushaarkaaga ma qabilan mushaar qaadanays maxaa qaadanays saddex bil bishii koowaad kontona qaatay bishii labaad waxa todobaatan ay soo tuureen waxay dhahdeen waa lacagta waxa magaalada waxa u baahan tahay dhalinyara tahay lacag wax badan u baahan tahay waxa waaye intaasan ku tirna wixii kale u baahatay oo adeegay jaafjaafna waan soo wici kartaa dhahdeen waxa waa ku siinna ku raadinna saas bishii dhahad sagaashan doora soo tuuran markii qabashadana xabada markay ugu rufday markay qurfinaana xabad ma ridin hore qoma ki dhayn midka hawo labada ka mid waa baxmo todoba markay inta aan u tirnaa hawo baas ka aska baa tagnay kan kala soo soo tagay roo ahay ka hadhay ninkan hore u wad amal ayaa ka haran hore qow dhayn oo bisoolada oo wato oo waxa way madan dil aan qorsheysanay waa hawo labada dil kari ma dil waa soo baxay gacan ku dhig la al shabaab arxanlaaw ibraahin aadan maaday isla markii uu imaaday goobta uu dilka ka fulin rabay oo ay fadhisay maamul khadiijo marxuumad khadiijo maxamed siyaad سياد محمد وانا اسكغت لغاية مركي ووهري سي قف مسافرة او اون هاي او دباتة كم وغطة اسكغت لغاية وحونا كعود صدي اني بيو وعبو اي سيسو تاس بدل كيذا قبرت هذا او اكفل لسي وي شكي سي نين كان شكي ويكا قاد دي هو يدا دي لكتا وحي وشاك تي هو يدا نين كان اني ادو وشكي سنتهي لكن ما مدى تاس ما إيسن دقي سنين وحنا كما إيسن سوق قادين نحريص على شيء بيجي قدرته بيو عبوا كان هذا تاس بدل كذا يسقى واحد وقرشين أي أو فرصة أي واحد ونكش قين أي دل كذا أيضا أهم ما مسكين وضدك شقوين هو هوسك الشقية جارهان واحد نظافة دقمة ذا يكون قرنيت دل كاسنا وسئر حندرة وماشى وجهستي إسلامر كينا isaga oo aan meel gaarin oo raba inuu isku fakado kana fakado gacmaha cadaaladda oo guriga dilka uu ku geystay aan ka fogeyn ay ciidamada amniga ay ka hor imaadeen uuna isku dayay inuu ciidamada amniga wax yeeleeyo sidaasna ay uga hortageen ayna xabad ku dhufteen baskooladii uu ku hubaysnaa oo uu dilkana ku geystana sidaas looga qaaday mudane gudoomiye garsoorayaal maxkamadda sharafta leh maadaama aysan muuqan cadeymo kale oo muujinaya baaristana aan soo bixin in eedaysanahan sheegashadiisa ah in qof kale la socday inuu asaga keligiis ahaa ay caddahay sida markhaatiyaasha ay maxkamadda maxkamadda hor ka hor sheegeen sidoo kalena ay caddahay in eedaysanaha lagu qabtay falkii uu dilka ku geystay markii dilka uu geysanayana la caddeeyay maadaama uu horay u soo maray tababaro la xiriira dilalka qorsheysan loona diyaariyay inuu ka howlgalo gobolka Banaadir shaqooyin shaqadan ka horeeyeen uu soo qabtay oo ugu yaraan afar shaqo gaaraysa mudane gudoomiye sidaas darteed iyagu promotion ku siinayeen ay ku dalacsiinayeen shaqadiisa oo $50 ay uga bilaabeen $70 ay gaarsiiyeen $90 ay gaarsiiyeen
انت سجاشن كات دولار ايش اللي ما تكاسن وكوب الدلنا اي انه نفتا قف مسلم نفتي سينو جوي ونشقة كدكتي يسوى ولي بأن جاهل هين مدن قدومي او اي اوعد داتي حفيز كحيران قلت قلب سيدا انه بقول طواني افر القرآن كقول لمي انه واحد برشاد اساسي وصوبرتي سيدا سدرتيد مدن قدومي قرص وريال محكمة شرفت لي واحد كوعد سنة ان اذا السنة قعن كليق للشباب ابراهيم آذن مادي اي كو قادو آيات كي أنكو سو إذيني يقضب بدأ حركة عقابته يحركة لدقالن كارجح سدا ولي هو حس الجار وقعد سنة محكمة شرفت له هنا يكح كنتو دلتو غشاء قصاصتي مرحومة خديجة ومحمد سياد شركة بيكو وشركة أجويني بحس أذيك كرنتة الصومالية. Beko waxay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubaland, Hirshabelle iyo koonfur galbeed. Beko waxay siisaa adeeg koronto oo dhameystiran dhammaan 17 degmada ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airport-ka Aden Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.